السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بلق ما بدن كل أنتم ناسين كنوا سردوا هذا برنامج كنا ورجال سرب وعاصن عوانا السمين يا قدر بدر سبورس قدم بيه أنت أنا ببرس كقدر قلوا حاسو قادنا كلنا كتب عن عالم كهست حرب باشال كاسم فرق الوع يا الدوحة أي سيابك الدوم براه بلشوا دب عن لقف العلنا وحيد عيار باشال ودب عن جارة تماج والعقل ورنا دتك دب عن عرورت وحبرشاد وباهن الدنيا كل الملايين عرور السدي دب عن سما فل العقل ورنا جارتي أي قدر وحي السمايين دب عن جوجل كأدن إن سكوك أنا سلبرتي عن كاسي أكو بدأ عقتو عيارا سادرت عيار تام وحيد عيار لجندي عن أي قصة مقدن لو ذا تيم نحكي له جامينين تيم وحابتي أبو فلا عيار إنك يوتيوبر كأدي أتك لو قدم بكويتي كاسو كو عم بعياره جيم كجار هن جيم كبان بجيل لو يقان إيو مركب أبو فلا سبيريت كيسي أو عن يوتيوب كحل كوه كان صو الدوحة إما سلو قرب استعو لنا عكلا تنا جانكيسا وتويل كان سومالي أمين محمد أو دب عن يوتيوب رعانا وسدح مليون أو فلورس يكبر يوتيوب كحرين أي أستجنا تيم وتي سادر تي مركب ماشة باش على عادي أنا كان دعي تيم جانكيسا أنا عيار تبديان أو استكوب بديان تدب إيشان أيه دا ولي بو جانكيسا هو ترق دب عن فرت كحرين سيدا هذا ذاك الحلا وح أسمي ولا ياب إنكريديبل هاي لا تسكن دا ود almost 20 minute أو لا أفرت تمنطق إسكا سبورت سوغليانة وح hazard oo liga performance wise iyo commentada laga bixinay xalaniyo waa lagu baahan yahay soo laaba garoonka soo la assisting uu sameeyay goolka uu dhaliyay David Villa ka dhana asagana gantaalka shabaq koobsada wuxuu u ekaa isla goolkii uu ka dhaliyay Manchester United finaalee Champions League ee 2012 in aan kala xitaa marka la fiirsho hazard wuxuu ceebay ninkii speed ahaa youtuberka caanka ah CR7 taageero dad ka mid ah kuwii gudaha garoonka soo galay laba jeer waxa la siiyay goosho cidla I don't know marka ma aqaan speed ma wuxuu ka wadaa views inuu ka sameeyay hadalheen goosho cidla ku taabacta waa dhalin waay ma aqaan ninka daminama inta asle ku jirto waxaas anaa wadalin karaa oo banoon shaqo ku leeyahay asiga markii intuu jooga speed laakiin si kale markii loo fiirsho waxaan arkay club laga soo qaaday ninka waa badamin caadi ah qof xitaa uma goyn karo wax uu sameyn karo male waxa ugu sii darnayd markii uu kaaka ku dhuftey jalaafati ugu darnay gadaal kaga imaado ciribti ilaa seedku uu ka saaray kabaha oo say bundado ka saaray waliba kaaka halis badan uu gala maane hadii qatar badan uu gala kaaka inuu jabo ku dhawaade ciyaartaasta wuxuu lahaa casaan oo lahaa speed laakiin waa laga qallay digniin kaliya la siiyay isku soo duub kulanka wuxuu akoon iska baashaalay in kalatana tiim abu fala kooxdiisa oo 57 looga bashay asiga xitaa rigoor shabak koob sida uu dabaaldegay dhawr yar oo soo sameeyay sida ronaldo amal oo xir yar oo madax soo saartay waxa kale ka sii darnaa kaako kal gol ku shabak gaarsiida u tilaabsad xalay oradkii waxa kugu soo dhacay xusuus ahaan milan uu sameen jiray xilli uu ciyaarayo ciyaartoodu intuu ka hor toorto kubada toorto gooshata uu shabak koob sida dragba asiga laba gool ku toortay kooxda kaako la jiray meesha baashaal caadina ka dhacay ciyaarta markii soo ilaatay kadib xitaa labada kooxood waxa kale wateen kooxna antonio conte wate kooxna waxa wate ninkii odaga arsene wenger speed iyo waxaas qabteen drogba waa la kaftamay drogba waxa la warniyo iyo waran saaxiibo xog weyn waxa la adiga drogba abis waxa bogba abis ma taala waa isku egtiin isku qadaadkii iyo kulli iyo qaabkii isku egtiin meesha kaftana ka dhacay drogba bogba mo dhali karaa drogba waa qeyli meesha kaftana ka dhacay markuu xeer ciyaar baashaal ah training in la hada baraha bulshada ka sameeyay skillbida laga soo qaaday speed sidoo meesha uu ciyaar goolasho cunay hazard sidoo bandhig u sameeyay fiya kama leedanin hatta hazard intuu speed ciyaar soo gool u siinay maanta cunay markii dambe goolka ugu dambeeyay intuu goolaha u gooyay soo cilsho wuxuu siiyay David Villa dhalin dhahay ninka maanta ku badmay seen kariya qasaarana marka meesha kulli waxba xal ka dhacay idinkana kulli waad daawatay waana ka warqabteen training ka baraha bulshada aweeda barnaamijka ugu bilaabanay ee commentiga ka dhiibta marka intaana beberiska guuday gelin kooxda ba Liverpoolna iska imaamadeena sababta waxa sameeyayna waa incredible hadda saaxiibyalna adigaan 33 kulan waa unbeaten Bundesliga Jarmalka record cusub ay sameeyeen waligaa koox intaas kulan ma la eeg unbeaten noqoto ma jirto Bayern xitaa way garaac way ka tilaabay recordkoodi in kala tan xalay oo Friday ee majmuucada waxa labi halka gabadha kooxda Man City 5 hadda Alonso iyo kooxda Real Madrid wan dhibcood ay ku hoggaaminayaan Bayern kulna baaqo laakiin maanta waxay ku aadeen RB Leipzig oo baxay ciyaar adag oo lagu dhigay kara xitaa way in aan kala tana marka la fiirsho Alonso iyo kooxdiisana saaxib Real kan faraha looga qaad hal siyo garna shaka saddex daqiiqad markii socodan gantaal ku daafurtay kadib Manis ciyaartay ku soo laabtay handana gool kale oo hadiyada goolaha Manis ay siiyay kooxda Leverkusen in dirag shabaq qoobsado ay ka fakatay marka Alonso perfect season uu ku jiraa Europa League wareegal xitaa waxa kooxdu waxa lagu aadi qarabag uu ka soo tilaabi kara oo dhankaas Azerbaijan ka dhisan German Cup wuxuu jooga ama German Cup wuxuu jooga DFB Pokal Cup sama final uu jooga horyaalka 12 dhibcood ku hoggaaminaya this team waxa way formidable lama loodin karo they wanted to make history taariikh sababta waligood ma aysan qaad horyaalka hore ku waa Jarmalka Alonso wuxuu raa markii horyaalka u qaada kooxdan si uu taariikh u sameeyo Bayern Munich iyo Liverpool way isku heystaan ninka macallimada waxa markan ka bilaabana Beberiska gudaha Ingiriiska ka bilaabana saaxiibyal Marushi Pochettino sida uu hadlay wadaga way la tagtay hadda xataa digninaysan afeeg Ingiriiska in la gana xaal laga yaabo hadda wuxuu dhahay waa no fan aniga Liverpool koobana dhaxyaalo waxaan rabaa koobka ugu hore Chelsea u qaado waxaan reebanayna malahu dhahay laakiin wuxuu dhahay garsooreyaasha liga ilaalsho waxaan ka cabsanaayo ka dhawaad in Klopp
loo heliyo oo loo urjiray cala dhaw kala buriyalkan sanadkan ugu dambeeyay koobka ma salaama uu noqdo qalad kasto oo Liverpool naga galan loo fuutiyo taasan ka cabsana wiil in garsoolash dhanka kala bay u xidhan Kriska Fanaaja kulankan qaban doono Pochettino aad badan oo tabana ciyaarta ugu dambeeyso 4 iyo 1 Liverpool kaga badisane waxaan ka warqabnaa laba rigoora Chelsea laga diiday marka hadalka sidoo Pochettino u dhigay ma asluugaysneen saadarteed marka waxa leeyahay way ka fakat inuu saas u hadlo uu dhaho FA waxa laga yaba dhanka Liverpool inay xigsadaan oo ay kala garab istaagaan si koobkan loogu macsalaameeyo Beberiska marka ciwaankaas saaran aad laga dooday same sidoo kale waxa ciwaana Beberiska saaran qaybka ee markii la eega saaxiibyal ee ninkii ahaa Sajim Radcliffe oo Manchester United maamula asigana wuxuu u ballan qaaday Ten Hag hadii 4 sano kooxiisa ku dhameystay xagaaga suuq gal xoogan inuu sameyn doono oo sameeyeen iyo Frimpong iyo Jared Brathwaite iyo Ivan Toney iyo ciyaartoy far badan oo budget ee ninka lagu magacaabo Ten Hag u calaamaysan list soo qoraal la waxa rabtay lagaa keenay laakin adigana 4 sano laga rabaa sidoo kale Beberiska waxa ka muuqday Michael Arteta xidigiisa ku dhahay kubad adag aan ciyaarno xilliidana kama kala soo gaaray wuxuu leeyahay banooniga waji malahan T-Bortan nagu filan wuxuu leeyahay dib u dhac hal iyo nagala badiye maalin kasta high fly ma ahan karno ka dhawaaji kulanka Newcastle wuxuu leeyahay waa hard game waxaan u baahanahay hard win si adag ina u guuleysano saadarta Arteta xidigiisa wuxuu ku booriyay kulanka caaw inaysan dhaylsano bandhig hal sare ay baxshaan jawaabna ka bixiyaan gool daradii ee Porto ee kala kulmeen qodobada gossip ciwaanka weyn waxa haysta Kevin De Bruyne oo laba wado u furantahay Man City intan ka dib ma sugan karo wili waxay ku hayaan Kevin Nasub waan kula fariisayna qandaraas kordhina lagu sameeyna contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025 fitnesskiisa caafimaad qabkiisa laga shakisan yahay awgeeda waxay keentay in qandaraaska dib loo dhigo uu soo laabtay uu wacdareeyay dhaawac kale ku laabtay haddana hadda uu soo laabtay saadartay waxa la still marka Kevin qandaraas kordhin looma sameeyin inkastoo mabda'iyan City ay ka go'antay ninka in la fariisto qandaraas loo kordhiyo hadii taas ay dhici waasana Saudi Pro League uu dalabyo kala duwan ka heystaa City waxa la markaas 100 milyan oo euro ay dhaafsan doonta waa qodobka ugu weyn ee gossipka taagan idinkana commentigina ka dhiibtay isla ciwaanada kale kooxda Manchester City waxa qayb ka hadii xagaaga Elumian ciyaaraha tayada wanaagsan Bernardo Silva waxay soo qaadan doonaa Lucas Paqueta Paqueta waxa la kori hoos u noqon doonaa targetka koowaad ee Man City xagaaga soo qaadan doonta hadii in case Elumian Bernardo Silva ama Kevin De Bruyne midkood uu ka tago asiga badal u noqon doono inaa kale saaxiibyal kooxda Chelsea waxay soo qasoodeen goolhayaha Spanishka Robert Sanchez oo 26 jir xagaaga way fasixi doonaa kadib badalkiisa waxay soo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Arnold Messi 26 jir kaas oo goosh u qabto naadiga Arsenal sida HITC ee daabaceeso inaa kale tan Chelsea dabagal waxay ku hayaan Julius Condo oo 26 jir kaas oo ay doonayaan xagaaga inay ka soo qaataan naadiga Barcelona sida shabakada Fajajis ee daabaceeso inaa kale tan Arsenal xiisa gaar waxay u qabaan Wilkes 17 jirka Turkishka Yevans ka tirsan lagu magacaabo Kenan Yildiz oo bandhig fiican sameeyay sidoo kale ciyaarahan Liverpool iyo Dortmund il gaar ah ku hayaan sida kaalshay markaata ee daabaceeso inaa kale aqyaar waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka Everton iyo doonayso daafaca Sunderland u ciyaara Ingiriiska lagu magacaabo Dan Blad oo 33 jir si uu bedel ugu noqdo hadii ay lumiyaan xagaaga Gerard Brathwaite oo 33 jir sida transfer ee daabaceeso football transfer inaa kale Manchester United waxay doonaysaa inay si free ku soo qaataan ninka lagu magacaabo Guido Rodriguez oo 33 jir Argentina soo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Real Betis kaas oo xagaagan si free lagu heli karo sida shabakada Fujits ee daabaceeso inaa kale Rafael Varane oo 30 jir wuxuu ku jiraa liiska ciyaartoyda kooxda Manchester United xagaaga ay fasaxayso qaar ka mid ah kooxaha Saudi Arabia baad goob ugu jiraan sida Al Ittihad Al Nasri sida 90 minute ee daabaceeso inaa kale Man United na il gaar ah ku hayn doonta go'aanka uu qaadan doono Gelson Primor oo 33 jir Juventus daafaca kaga ciyaara waxaynu arkaan bedelka Rafael Varane inkastoo ciyaarankan ay dul taala qiimo u dhaxay 6 milyan ilaa 7 milyan oo euro sida Tutti Sportiva ee daabaceeso inaa kale West Ham waxay diyaar u tahay qasnadiina u jabiyaan ninka lagu magacaabo Dominic Solanke oo 33 jir Bournemouth ka soo qaataan si uu noqdo taariikhda ciyaaranka ugu qaalisan ee kooxdan iibsadaan waa inay bixiyaan 100 milyan oo booni ka badan sida Football Insider ee daabaceeso waxaan kala soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybkee markii aan filano Manchester United Arsenal Spurs waxay il gaar ku hayaan 34 jirka Polish ee kooxda Fenerbahce qadka dhex kaga ciyaaro Sebastian Zamaniski sida Team Talk ee daabaceeso saaxiibyal waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee gudaha Ingiriiska ugu dambeeyay qaybka ee Matias De Ligt mustaqbalkiisa FC Bayern Munich waxaa lagu aamin doonaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaa tobabaraha iman doono Hollandeeskan Bayern Messi joogi doono Thomas Tuchel dartiis kaga tagaa laakiin Tuchel hadii la raacdeenay waxaa laga yaabaa asna go'aankiisa inuu bedelo kooxda si joogo sida Fabrizio Romano uu soo daabacay bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Spain ee ciwaanada ka jira gabdhaha Spanishka haystaan kadib markii finalka u soo baxay tartanka UEFA Nations League oo ay Paris kula ciyaar doonto todobaadkan bartamihiisa Faransiiska gabdhahooda xalana waxay ku baashaaleen gabdhaha dabcan Holland ee 3 iyo 4 kaga badiyaan hadii aan firna marka shabakada marka kale waxay leeyeen Paris ayaan iman doonaa si aan koob ku qaadno kadib markii gabdhaha Spain xala bandhig aan inaba caadi ku sameeyeen kuwa Netherlands 3 iyo 4 kaga badiyaan ay tahay Benmati iyo sidoo kale gabdhaha kale ee Spanish ku saameynta badan leh waxay diyaar u yihiin koobka UEFA Nations League gacantina ku dhigan ayagoo haatan san ka warqabno ee World Champion ama horyaalka adduunka heystaan sidoo kale hadii aan firno shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Sport ee Arade waxay leeyeen Franca de Jong iyo Barcelona sidoo kale wada joogi karaan waxay ku wada joogi karaan ciyaaranka mushaaraadkan u dhimo kadibna qandaraas dad la sii hadda
هدو تاسمي واجاسي مديكو وحاكاكو انديون كوريوس حقاق انو فصحو وعين اوبادن تالي مانجس نات ان لغا ايبن دون حلي اي كدوني سو بارشلونة عياران كان لعاق غاريسو إلا اي سديت مليون او يورا إن عكالي موند ديبورتيفو حيكا هادلين بارشلونة او دقال او يقولن كاي وجهان كوح دي غتافي شافيح ديجي سو عوكا رباسي دا اروق ايني كوح تغان ميزن غرين والهاليستو وليها كولن كان امهين بارشلونة فيد كي ايني قولستا سو كالنو حي موند ديبورتيفو ليهن قبدا اسبانيش كغوشي حالي اي غارين وحيكا عاوسي ايني اولمبيكا دا ادون كوسي دوانا سي او صبحي لهايين ما دام هادا فنال كي يواب نشنس ديك اي جوغان sidoo kale aan furna shabakad ee suuxay ka hadleen saaxiibyal jiraa'idka wax ka siiyeen gabdhaha isbaanishka oo taariikh sameeyeen finaalka u soo baxeen wala UEFA Nations League Olympic ee adduunka iska xadiriyeen waxay kale ka hadleen baroordiiqda ka jirta Valencia iyo magaalada Valencia kulanka xitaa maanta ciyaaraha Liga Spain waa loo baajiyay sababtoo ah dhisma apartment weyn ku yaala Valencia ayaa dabka kacay oo dad farabadan ku dhinteen waliba saaxiibyal waxa la yidhaahdaa musiibada isdhankaasi Valencia ka dhacday waxay keentay in dad farabadan ku dhinteen 14 qof oo ilaa haatan la yahay apartment ka dhana ugu gubtay marka kooxda فلنسي وحيلن وي ادق تهي مغالده انو ساس او تار انن بنون عيارنا وحي دلبدين marka kulankii la liga spain maanta ciyaar lahayn in dib loogu dhigo falansiin waxay ku jiraan xaalad aday ka jirto marka ciyaarta garnaad ay wajiga lahayn gabi ahaan dib ayaa lagu dhigo oo beberiska qodobada ay soo daabacayaan ayay qayb ka tahay aqyaare marka aan soo qaadano siraaga talyaaniga iyo sheekooyin ka jiray waxyaaba soo qaadan yubantus soo kaleeto waxa le max allegri xidigiis waa in isku diyaariyaan season divine moments waqtigan kale yubantus oo muhiim xilli ciyaaradka inay ku dhameystaan afarta sare loolanka horyaalka gacan todo ka baxsaday inter lama qaban kara laakiin inay Champions League u soo baxaan qorshaal badan meesha ku jiro iyo sheekooyin kale aan soo qaadano hadii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka kale ee ka soo baxay Tutti Sportivo dhankaas iyo Torino waxay ka hadleen saaxiibal marka kuwaad ee dhahan Juventus oo hadda dardar gelin sameyn doonto si ay u dhameystaan afarta sare Allegri iyo xidigiisana waxay ku balameen inaan la fiirin cidda ka sareysa ee kuwa ka hooseeya iska ilaashada Milan iyo kooxa kale Juve waa lagu kalsoon yahay top 4 inay ku dhameysan karto sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen marka la fiirsho wiilka lagu magacaayay Dis oo Juventus ka tirsan asigana wuxuu leeyahay Juve Milan kaga socdo male oo dhankaasi wuxuu sheegay dabcan inuu sii joogi doono magaalada Torino mustaqbalkiisana uu yaalo dabcan Torino Yildizna koox badan baad ugu ugu jiraan oo sheekooyinka Ingiriiska qayb ka ahay starkan isla arkan wuxuu leeyahay Juventus lagama yaab inaan ka tago in akalna di aan fiirno saaxiibyal jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tutti Sportivo waxay ka hadleen isku aadka Europa League la sameeyay Roma oo lagu aadiyay kooxda Brighton waxay leeyahay Robert De Serbi ayaa dabcan talyaaniga iman doona si uu kaga hortago kooxda Roma oo dirsi wato in akalna di aan fiirno gazette del sport ayaga waxay ka hadleen marka kuwaad Europa League Milan oo Sparta Praha lagu aadiyay group dabcan ka soo marxalada ka gudbi karaan wareegga 16aad waxay kaloo ka hadleen sidoo kale Luciano Spalletti oo dhawaan doonaya koobka Yurada ana talyaaniga u qaado ujeedkay ugu weyn midaas uu ka dhawaad Spalletti wuxuu leeyahay waxaan sameyn karin male hadii Napoli wuxuu soo doonsan horyaal koor ugu dambeysan u qaada haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ah talyaaniga inaan u difaaco koobka Euro oo xagaaga ay dabcan Jarmalka marti gelinayaan talyaanigan ay qayb ka yihiin wadamada ka qayb galaya ayagoo koobka difaacanaya waxay sidoo kale gazette ka hadleen saaxiibyal markii la eega dabcan qodob ku aadan Inter Milan iyo kooxda Simone Inzaghi oo hadda la ciyaar doona naadiga Lecce Inzaghi-na xidigiisa wuxuu ka rabaa inay kulankaas Lecce aysan dhaylsan oo bandhigooda ay joogtaan Corriere dello Sport di aan fiirin ayagana waxay ka hadleen Daniel De Rossi oo shaqo u taala maadaama lagu aadiyay Robert De Serbi Roman hadii ay Brighton ka soo gudbaan waxa la waxay ku sii dhawaan karaan hanashada koobka maadaama mid kamid kooxaha ugu awoodda badan ay reebi karaan in akala Spalletti iyo qodob ka soo qaateen asiga dhalinyarada talyaaniga Bugatti wuxuu leeyahay bandhigan si joogto ah koobka ku guuleysan karnaa sidoo kale saaxiibyal waxay jiraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen ku aadan naadiga Juventus macnikooda Allegri oo xil ciyaaradka muhiim u yahay top 4 ku dhameystaan koox walba qorshe leedahay Allegri waxa la yidhaahdaa waxa uu muhiim in kooxdiisa ay ku dhameysto afarta sare Champions League oo sabaxan 8 milyan oo yara kadib qasmandooda soo gasho kadibna qorshayaal kala duwan sameyn karaan ugu dambeyntii Corriere dello Sport waxay amaanay wiilka lagu magacaabo Guendouzi oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Lazio season fiican qaadanay ninka energy orodka Lazio ku soo kordhiyay inaba caadi ma ciyaareen kore Arsenal iyo Marseille oo hadda sayraada ku raaxaysanay saaxiibyal ugu dambeyntii aan soo qaadanay kulamada kala duwan ee caawa Europe laga ciyaaray Premier League kala to kulamada kala duwan jiraan Aston Villa iyo Forest Brighton Everton Palace iyo Burnley Man United iyo Fulham kulli waa lixda maqnaama xilliga geeska Afrika halka City ee 8 barfiinima la ciyaar doona kooxda Bournemouth Arsenal iyo Newcastle kulankoodan waa 12 ama 15 saacadinimo La Liga Spain waxa uu aad kulanka dhaxmaray Barcelona iyo Getafe oo lixda iyo ruu maqnaama xilliga geeska Afrika bilaaban doona Atletico Madrid waxay safar u tahay Almeria kulan bilaabanaya 12 kaabinimo Serie A markii aan fiirino kulamo kala duwan jiraan Sassuolo iyo Empoli waa 15 garanimo Salernitana iyo Monza waa 8 fiinimo Genoa iyo Udinese waa 12 14 shan habeenimo xilliga geeska Afrika Bundesliga Jarmalkan waxa uu aad kulanka dhaxmarayo FC Barmojan RB Leipzig ciyaar bilaaban doona 8 iyo barfiinimo xilliga geeska Afrika saaxiibal barnaamijka ay wargeysada intaas soo noogay igay xasuusina di aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino sar waana kulan dambe hadu alla idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh